waxaa maanta magaalada Beijing ee dalka Shiinaha ka furmay shirweynaha madasha Shiinaha iyo Afrika. Madaxweynaha waddanka Shiinaha Xi Jinping ayaa furay shirka Shiinaha iyo Afrika ee magaalada Beijing. Taageerada waddanka Shiinuhu siinaya Afrika ayaa lagu bixin doonaa gargaarka kaalmada dawladaha iyo maalgelinta shirkadaha qaaradda Afrika. Sida uu madaxweynaha waddanka Shiinuhu Xi Jinping uu sheegay, waxaana intaasi uu ku daray in waddanka Shiinuhu sidoo kale ballaarin doono ama si kordhin doono waxyaabaha uu ka soo dhoofsado qaaradda Afrika, gaar ahaan waxyaalaha aanu khayraadka u lahayn waddankaasi Shiinuhu. Waddankaasi Shiinuhu waxa uu fududayn doonaa isku xirka hay'adaha maaliyadeed ee Afrika iyo China. 53 dal ee ka qaybgalaya shirkaasi waxaa ka mid ah Soomaaliya, oo ay u tahay markii labaad ee shirkani ay ka qaybgalayso muddadii 18 sano ahayd ee uu soo jiray. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo ayaa 3 maalmood ka hor shirka tegey, halkaasoo uu uga bilowday socdaal shaqo oo ka madax bannaan madasha shirkaasi. Sida lagu sheegay war saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada dalka Soomaaliya, labada dowladood ayaa kala saxiixday 2 isfaham oo ku saabsan hindisaha dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha iyo iskaashiga dhaqaalaha ee labada dal, oo ay kala saxiixdeen wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah Axmed Ciise Cawad iyo wasiirka ganacsiga Maxamed Cabdi Xayir Maareeye. Heshiiska kaabayaasha dhaqaalaha waxa uu shuruud u yahay ka faa'iidaysashada mashaariicda Shiinuhu ku bixiyo qaaradda Afrika oo sanadkii gaaraya $60 bilyan, kuwaasoo wixii hadda ka horreeyey aysan Soomaaliya xitaa hal shilin ka helin duruufaha dalka ku sugnaa awgood iyo sababo kale. Sida ay sheegtay Hay'adda Qaramada Midoobay ee Ganacsiga iyo Horumarinta, ganacsiga ka dhexeeya Shiinaha iyo Afrika waxa uu sanadkii 2000 ahaa $10 bilyan, balse 17 sano kadib waxa uu gaaray wax ka badan 20 laab tiradaas oo ah $200 bilyan. Waddankaasi Shiinuhu waxa uu dalalka gobolka Geeska Afrika ka filiyey mashaariic waaweyn, kuwaasoo ahaa kuwo horumarineed, waxaana ka mid ah qadka tareenka ee isku xidha magaalooyinka Mombasa iyo Nairobi ee waddankaasi Kenya, iyo kan sidoo kale isku xidha Jabuuti iyo Addis Ababa. Shiinuhu waxa uu waqti hore ka filiyey Somaliland iyo Soomaaliya waddada isku xidha magaalooyinka Burco iyo Beledweyne, sida ay sheegeen saraakiil sarsare oo dowladda Soomaaliya ka tirsan kana qaybgalaya shirkaasi. Shiinuhu waxa uu u arkaa in sida kaliya ee faa'iido looga heli karo mashaariicdaasi ay tahay in dhaqaale ahaan iyo ganacsi ahaan la isku xidho dalalka Bariga Afrika, si taasi loo sameeyana la dhiso kaabayaal dhaqaale oo dalalkan isku xidhaya. Dalka ugu weyn ee la filayo in ganacsi uu dhex maro waddankaasi Shiinuhu waa dalka Itoobiya, oo dad ahaan gaaraya 10 milyan oo qof, kuwaasoo aan haysan wax dekad ah. Mana aha arrin shil ah in madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Dr. Abiye Axmed ay ku kulmaan shirkaasi Beijing xilli dhowaan magaalada Addis Ababa lagu daahfuray guddi labada dal ka socda oo qaabilsan fulinta heshiisyadii kala hore lagu kala saxiixday magaalada Muqdisho. Waxaana xusid mudan in heshiisyadaasi ay ka mid ahaayeen maalgashiga ilaa 4 dekadood oo waaweyn. Waa xilli hore in hadda la sii sheego inta ay la'eg tahay lacagta ay Soomaaliya ka helayso mashaariicdan horumarineed, sababtoo ah waxaa ka horreeya arrimo badan oo farsamo, balse waxaa cad in si guud la isula qaatay in iskaashi weyn la sameeyo. Waxaa jira walwal ah in Shiinaha uu qaameynayo Afrika iyada oo aan lahayn wax qorshe cad ah oo deymaha la iskaga bixinayo. Sida uu sheegay Sanduuqa Lacagta Adduunka ee IMF, 40% waa kuwa ugu intaalka daran inay iska bixiyaan deymaha, waxaana jirta in deymo badan oo horay Afrika loo siiyey ay iska bixin weyday. Balse ninka lagu magacaabo Akinwumi Adesina, oo ah dhaqaaleyahan ka tirsan Bangiga Horumarinta Afrika, maalgashiga Afrika waa mid aad loogu baahan yahay, yahayna saaxiibka ugu wanaagsan ee Afrika leedahay. Inta uusan shirkani furmin ka hor, wasiirka arrimaha dibadda ee Shiinaha Wang Yi ayaa yidhi shirkani waa shirkii abid ugu ballaadhnaa ee dunida ka qabsooma. Shiinaha waxa ay Afrika u dhoofinayaan alaabo tayadoodu ay hoosayso. Waddanka Soomaaliya ayaa aad uga duwan dalalka kale ee mashaariicdani ka faa'iidaysanaya. Marka laga hadlayo burburka ku dhacay kaabayaasha dhaqaalaha, waddooyinka ugu muhiimsanaa ee Soomaaliya ku yiilay oo qaarkood horay Shiinaha u dhisay ayaa inta badan burburay, waxaana dowladda hadda joogtaa u aragtaa in dhaqaalaha dalka uusan soo kabsan karin ilaa waddooyinkaasi la dhiso, sida uu sheegay wasiirka ganacsigu Siciid Axmed Tamreyse. Wararka telefishinka caalamiga ee Star.